ஏறுவோ தான் ஓரி மாமா ஏறுவோ. وروي لما تقاني لما انا تقتان لما تقاني السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والله يرسل دبا دمانتين وولالهين من ما قرنتين من ما قرن عمر كور كستا وتاجن دل كورة دت كورة عيد ولا يعلن كورة. إن شاء الله ما نطول حن سوق هذا لنا برنامج كينا إن شركة الصعطة بريهن وضن كاني ومضي على وهذا أكلة ترتميسي iyo maxay heetay umada Soomaaliyeed oo aan advice garan doono insha Allah oo aan wacyi gelintii caadi aan u ahayn mar walba aan u soo gudbin doono bariyahan u dambayl waxaad arkaysaan Emirates iyo DP World qual dhahay inay shaqo naga soo tagen inay wadankeen u soo shaqo tagen inay ogaadeen inaan nahay dad aan jirin oo waxba ahayn oo masaakiin ah oo ayagu is naceeb oo ayagu is calaadiyo oo ayagu is baabiyo oo ayagu cantooda isku gowracay dalkoodii iyo dadkoodiina aan war u heynin marka wadankeeni wada barwaaqada ahaa walaalayaal ee wada maxay ta bashbashta ahaa ee wada nimcada ahaa meel kale intaan la kasoo gelin oo aynan ugu soo duulin qoloyinka waaweyn kuwa waaweyn macallimiinta waaweyn ayaaba waxa fakaray qoladii anagu daraato daraato hada dhowey ee taariikhda adduunka di markii loo raaco daraato hada dhowey qoladii daraato aan awrta u saari jirnay cuntada oo gaajaysanayd oo babaqtisanayd oo anagu aan caawin jirnay asan muslim Soomaali ahaan aan u caawin jirnay qoladii ayaa maanteeyte qamisiyo dhaadheer oo dahab intay gashteen oo barwaaqada dalkoodi la yaabeen ayay waxay marayaan heer ay kibirka ku kufi doonaan kibirka meeshu ka maraayo wuxuu waxay marayaan heer ay ku kufi doonaan way ku kufi doonaan Soomaali ma yaqaanaan wala Soomaali ma namay akhrisan waxayna akhristeen oo kaliya ina anaga isku nicibnahay oo qabyaalistayaalnahay oo dad xunnahay laakiin hadda wayna baran doonaan insha Allah waxay baran doonaan other side-ka oo Soomaalida waxaan dii sheegayaa Soomaaliye oo barnaamijkeena maanta yahay wadankeeni ilkaha loo soo soo faysanaya wadankeeni maraakiib loo soo gatay wadankeeni waxaa loo soo gatay kiishash waaweyn in lagu qaato oo wadankeena la kaxaysto oo dakadaheeni la qaato waad ogaan doontaan sheekadaas kolley ayagu say isleeyihiin iyo sida rabbi ka dhigi doono waa kala different sida aan dadka Soomaaliyeed taariikhooda ku maqlay iyo sida ayagu u maleynayaan waa kala different
Soomaali sidii lagu sheegay oo taariikhda adduunka lagu yaqaan dad geesiyiin ah oo aan codkooda la qaadan karin bay ahaayeen. Dad geesiyiin ah oo ciidooda iyo dadkooda jecel bay ahaan jireen. Laakiin waxaan noqonay xoogaa jaranjartan ka dhacnay. Waqti dheer baa ahaatee. Dad xun baan noqonay. Maanta ayay waxay marayaan in maraadiska xunka oo gaajada doraatadan dhow ahaa oo shalay dabaqyana aan dhistay. Maanta ayay marayaan inay dadkeenni kala gataan oo dadkeenni Soomaaliyeed ay kala saaraan. Si ayagu ay u helaan waxa ay rabaan. Maanta ayay waxay marayaan inayna kala qaybsadaan oo qayb meel ku qurtaan oo dhahaan annaga iska keenla idinka. Maanta ayay waxay marayaan intayna kala qaybiyaan inay qayb ka qaataan wadanka. Heerkaas ayay gaareen. Waayo annaga iyo dadnimadeennii, ciifnimadeennii, maxay tahay meeshii liidka aan ka ahayn oo aan ka liidanay, wixii oo dhan baa bannaanka yaalla. Wixii oo dhan ayaa cadowgeennii meel walba ka gurtay. Wixii oo dhan ayaa cadowgeenni dadkeenni la shaqeeyaa. Wixii oo dhan ayaa cadowgeenni maanta balbalaartay. Walaalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal dhammaantu waan salaamayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caraba ehaysa, waxaan ka xumaaday maanta sida meesha aan isdhignay ee dadka qaarkood ay nagu soo hunguriyeen. Haddaad taariikhda akhridaan qof kastoo Soomaaliyo, taariikhda akhri, dib u fiiri. Imaaraats waa dadkan caawin jirnay. Waa dadkan awrta dalkeena cuntada looga qaadi jiray. Waa dadkii la dhihi jiray walaalheen waaye oo dadkan carabta dhan waa dadkii la dhihi jiray walaalheen waaye oo la caawin jiray. Maantana waxay marayaan inay wadankeenii ay u tashanayaan oo ayba rabaan Soomaali inay kala qaybiyaan oo dhahaan adiga qabiil hebel aataa qabiil hebel matiid. Waxay marayaan inay dekedaheenni rabaan inay kala sariftaan oo ay dhahaan oo idinku iska daa idinka annaga dowlad ka dhigeena annaga kuwa kaleetana maxay tahayeen annaga u sheegeena. Waxay marayaan heer ay dhexdeenna maanta rabaan inay dalkeenni gacanta uga dhigaan. Waxay rabaan oo keliya waa dalkeenni inay qaataan. Waxay rabaan oo keliya waa inay dalkeenni qaataan ummadda Soomaaliyeeday. Waxa keliya ay raadinayaan oo ay raadinayaan ma aha inay naxariis qofna u qabaan, ma aha inayna kala jecel yihiin, inagu uma kala bedelin ayaga. Ayaga seen baan u nahay, cariid baan u nahay, ama laan dheer ahow, ama laan gaab ahow, ama qabiil hebel ahow, ama qabiil hebel ahow. Kulligeen innaga waxaan u nahay laangaab, waxaan u nahay maxay tahay cariid, waxaan u nahay dad aan waxba ahayn oo xoolo ah oo dal barwaaqaa Ilaahay siiyey. Dalkeena ayaa waxaa la rabaa inay ayagu riijnimadan ka badatay ee ka badatay ee adduunkii meel walba gaadhay ayay waxay rabaan in ay madaxa sii dhigtaan oo ay dhahaan oo barwaaqadii tan wadankayga ka sii badata tanna waa ku darsaneyna. Ilaa bil aadanka barwaaqada markuu ka badato oo Ilaahay u nimceeyo lugaha meelay saartaan ayay raadsadaan. Bilaadanka aad baan idin salaamiyaa, Abukar waan salaamiyaa, walaala soo dhawaada. Markii ay bilaadanku nimcadu ay ka badato lugahay meel la raadiyaan, markaa lugihii ayaa waxay la raadinayaan maanta in ay nimcadii ka badatay ayagu adduunka usii dhoofistaan oo ayagu ay kusii maxay tahay ballaartaan oo kusii wanaagsanaadaan oo ay nagu gumaystaan dalkii annaga awoowayaasheen usoo dhinteen, dalkeenni hooyo, dalkii innagu Soomaali ahaan Ilaahayna siiyey oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Maanta wayna kala sisabanayaan oo maanta waxay leeyihiin oo reer Heblow idinka dowlad baan idin aqoonsanay, idinka dowlad baa tihiin. Laakiin reer Heblow waxay rabaan inay xaafad yar nagu dadkeena ku xirtaan oo wadanka ka qaataan, inay xaafad yar dadkeena qaar ku xirtaan oo ay wadanka ka qaataan ayay rabaan. Waxay isticmaalayaan taatikadii ayagu dalka ay ku heli lahaayeen. Waxay isticmaalayaan weygii ayagu ay maxaynta ku barwaaqaysan lahaayeen. Maaha innaga Soomaali ahaan inay rabaan inaan barwaaqowno. Waxay raadinayaan ayagu soo barwaaqo ku noqon lahaayeen walaalow. Soomaaliyo, walaalayaalow, hurdada ka kaca. Bilis hurdada ka kaca Soomaalay. Bilis hurdada ka kaca Soomaalay. Maanta dalkeenni aanu dagaalanno. Maanta aanu istaagno. Maanta aan ogaano in aynan dalkeenna innaga qof aan lahayn uusan lahayn. Innaga ayaa dalkeenna iskale awowayaasheen ayaa u soo baaba'ay oo u soo dhintay innagu inkastoo aan qashin noqonay, dadkeennii baa u soo le'day dalkeenna. Waa dhaxalkii awowgeen. Dhaxalkii awowga qofna dhaxalkii awowgiisa lagama qaadi karo. Laakiin waa laga qaadi karaa haddii si taatakaysan gumaysta kugu soo galo. Si asaga dantiisa uu raacanayo gumaysta kugu soo galo. Gumaysta ma kala yaqaana kanaalaan dheer kanaalaan gaab. Ma kala yaqaana qabiil hebel waaye kana qabiilka kale waaye. Gumaysta ma kala yaqaana qof Soomaaliya wuxuu u yaqaanaa inay madow yihiin, inay cabiid yihiin, inay dad ay rabaan dantooda inay ka gaaraan yihiin. Ummad yahay Soomaaliyeed
maanta dalkiinii kulligiin meelaa joogtaan qabiil kastoo kugu qafilnaa dadnimo xumo kastoo kugu qafilnay keligaa meel kastoo oo maxay tahay siyaasi qaldan kugu xirtay meel kastoo adiga wax beena lagaa dhaadhiciyey maanta dalkaaga uu istaag ayaan ladan waa ku tabay abaayo aad baan kuu salaamayaa maanta dalkaaga meel kasta uu istaag maanta toos oo hurdada ka kac maanta waxaan tus rabnaa inaan tusino inayna dadkaani soomaali aqoonin inama yaqaanaa inama yaqaanaa dhalinyarada soomaaliyeed baan la hadlaya anugu meel kastoo aad joogtaan dhalinyarada soomaaliyeedoo dalkiina uu istaaga dhalinyarada waqooyi walaalaheen soomaali waqooyi dhalinyarada waqooyi ku noolow waxaad ogaataan oo aad ogaataan inaan kulligeen hal faamili nahay waxaad ogaataan in siyaasi khaldan iyo oday cusuri ah oo meel walba jooga dhinac walba soomaaliya ka jooga ay ina kala wadwadeen oo ina kala tuurtuureen oo ay magacyeen oo kala bixiyeen oo ayagu dantooda ay wateen maantana waxaad ogaataa dalkaagii in la rabo in la gumaysto dalkaagii inay rabaan qolo kale inayba asagoo dhan dekadiisa qaataan maanta waxaad ogaataa haddii keliga iyo adiga iyo maxay tahay yuu cadde aad baan kuu salaamayaa adiga iyo keliga iyo dhowr qof oo kale iyo maxay tahay iyo dhowr qabiil inay meel kugu xirtaan inayna taa adiga kuugu daneynayna ogow waxaad ogaataa inay u danaynayaan oo keli ah inay dantooda gaaraan waxaad ogaataa aqtooda inaad ka tahay cabiid waxaad ogaataa aqtooda inaad natin ka tahay ee ay rabaan kolooyin iskaashtay oo dalkeeni maantata ilkaa usoo soo fiirsanayo oo u maleeya annaga inaan nahay habeen hurda oo noo qiray inaan nahay dad aan jirnin oo noo qiray dad ayagu ay kala saarsaari karaan war soomaali walaalaha waqooyiyo soomaali waa wada dhasheen waa xidid iyo xagaalo waa habareer iyo abti waa in abti in adeer waxaan nahay dad hal faamili ah oo ballaartay waxyaabahan leyni ku kala kaxeeyey oo beenta ah oo meesha fog leyn ku gaarsiiyey dadnimadiina kasoo celiya waayo dalkeena in la qaataa la rabaa waayo idinkeena lainka bilaabaa la rabaa waayo dekadeena etoobiyaan waxay usoo gateen maraakiibtii adduunka inay barbaro qaataan waxaa la shaqaynaya adduunyada kaleoo dhan waxaa la shaqaynaya oo la socda d b wall iyo imaratis waxaa la rabaa inay dekadeeni qaataan waxaa la rabaa dekadeenii inay dad kala yeeshaan inagoo indhaheenu shan yihiin warhooy walaalkaa god ha ku ridin soomaaliyay god ha isku ridinina oo walaalkiin god ha ku ridinina berri u baahan doontidaa ma ogidi walaalkaa godkaas ha isaga ridin oo walaalkaa ha iska fogeynin oo dadkiina soomaaliya ha kala kaxaynina oo dadkiina ha kala waxaynin oo walaalaha waqooyiyow dhallinyarada waqooyiyow hurdada ka kaca war hurdada ka kaca war walaalkay baa tihi oo walaalkaabaa nahay oo waan isla dhalanay oo xidid iyo xagaalaan nahay oo dhallinyarada waqooyiyow maanta maseejkan idinku idinku socdaa wallaahi oo billaahi oo tallaahi mar ayaad xasuusan doontaa waxaan idiin sheegayo ama ummadda maalin walba midnimo qarantiim ay idiin sheegayso tani waxaa la rabaa oo keli ah in waqooyiga la raaciyo etoobiya waxaa la rabaa dekada berbera in looga dhigo etoobiya dekad waxay usoo gateen 8 markab dala sheegaya ay usoo gateen wax kale ma aha niyadooda iyo hoostooda waxay isisiiyeen dekada berbera idinkuna waxaad ku waalateen oo ku qafiifteen maanta dhan in aad ka hadashaan reer hebelow reer hebelow soomaali gudhuw soomaali kadis soomaali kadis kulligeen soomaali baynu nahay kulligeen hooyi in abti baynu nahay kulligeen in adeer iyo ehel baynu nahay kulligeen xigaaliya waxaynu nahay iyo xidid kulligeen hal qof faamili baynu nahay kulligeen qofna qofka kale waxma dheera soomaali waa hal soomaali waa hal faamili oo ballaartay oo ilaahay subxaana wa tacaala badiyey badinteenni ayaan waxaan ka qaadnay kibir war kibirka waa lagu kufaa oo imaratis iyo maxay tahay d b war way ku kufi doonaan kibirka laakiin innagu dadnimadeenna ilaahay wuxuu noo abuuray dalkii ilaahayna siiyey caqli iyo maskax intii la keeno waxaan idinku codsanayaa dhallinyarada waqooyiow mugdiga ah ku jirta inaad ka soo baxdaan mugdiga ah ku jirta inaad ka soo baxdaan before is too late before aadna ka shallaynin because tan aa hadda ku socotaan ama dalkeennu siduu u socdo kulligeen waan ka shallayn doonaa waxaan uga shallayn doonaa kulligeen waxaan uga shallayn doonaa oo aan uga shallayn doonaa qof kastaana ku xumaan doonaa waxa shisheeye damacsan yahay waxa itoo axmaara damacsan tahay waxa ay d b wall damacsan tahay waxa ay imaratis damacsan tahay kulligeenna aan hurdino oo aan rabno inaan dhahno okay caadi waay annaga waana la aqoonsanaya annaga xagga waxayna aqoonsanaya male wax soomaaliya kala goynaya male wax kala kaxaynaya malaha
idinku god ha isku ridino oo dadka Soomaaliyeed oo wqooyi degan oo dhalinyaradoo dalkii daba qabta war dad dalkeenii daba qabta war dalkeenii daba qabta wallahi oo billahi oo talaahi dan yar baa laga inaan ka gaaro only waxa la rabaa inaan ku fulsado dantooda dantooda rabaa inaan ku fulsado waxay ku fulsanayaan oo kali ah ayagu danta ay leeyihiin adiga aqtooda cariib ba ka tahay adiga aqtooda laangaab ba ka tahay adiga aqtooda nothing ba ka tahay waxba kama tiin laakiin waxa tahay cariib dul barwaaqaysan fadhiya oo garan waayay si uu dulka barwaaqaysan u hagaajisto marka waa lagu hagaajiraa maadaama aad hagaajisan weyday maadaama aad garan weyday nimcadaada inaad ku shukrido maadaama aad garan weyday inaad nimcadaada wanaagsato dad ayaa u soo baxay inay rabaan inay barnaamij dhahaan dadkaani maba istaahilaan inay 400 dekadood haystaan oo meel walba bad ka marayso ayagiina ayna dad ahayn sidaas ayaa la rabaa dekada barbaro waa dekada ay u soo gateen intaas oo markab ay u soo gateen Ethiopia waxaan DB War iyo filimadan loo shilay maxay tahay in qoladan oo la dhahayo maxay tahay Emirates iyo wax is wada wata waay wax is wada wata waay dadka maanta media ku soo qorqoray oo dhahayo waa nala aqoonsaday gudhiyo gadiyo dhahay oo dadkooda kala Soomaaliga caynaayo oo dhahay dadka kala Soomaaliga anaga waa nala aqoonsado maxay tahay Emirates aan tir waan la aqoonsanay waxaad ogaataan god walaal haqoodin baa leeyiri hadaa qodana hadheereen ina ku dhici doonto lama ogeyn adigu god ha isku ridin inta isleedahay walaalaha god ku rid adigu god ha isku ridin adigu god ha isku ridin adigu god ha isku ridin oo dadkii walaalaha ee walaalkaa godka ka soo bixin laha Brito walaalkaa kugu dagaalami laha walaalkaaga cadawga ku siin lahayn walaalkaaga habeenii maal u dagaalami laha ee maxay tahay dekadaheena god ha ku rid dhalinyarada Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeed anigu waxaan idoo oran lahaa hurdada ka kaca hurdada ka kaca especially dhalinyarada waqooyi iyo bari ku nool waqooyi iyo bari ku nool dekadaheena loo soo dhaadhaarnaayo oo loo soo jijimicsanaayo warheed caqliga cishta war caqliga cishta wax kale aydan ma garanayo laakiin Soomaaliya caqligiiniba wuxuu noqday ebere caqliga soo cishta maskaxda soo cishta fakara dhalinyarada yararo oo laga dhaadhiciyo inaad adduunka wadan kale lahayn oo magaalo xal xaafa leedahay war taariikhda dib u baar war awooga taariikhdu u soo dhintay baar war wadankeena 17 year old 16 year old 13 ayaa xoreeyay oo ka xoreeyay gumeystay waxa ka xoreeyay 13 iyo 14 iyo 16 maantana niman waaweyn oo soo jirna oo dagaalka ka dambay dhashay waxay ku leeyihiin reehebal baan nahay anagu rich baan noqonaynaayo maxay tahay Emirates ba maxay tahay in lacag adduunyo lagu waxaynaysa dalkoodii iyo taariikhoodii iyo wadankoodii ay lahaan jireen maba rabaanba waxay rabaan in la gumeysto in qolo kale u timaado in wadankii la qaato inay maxay tahay ayagu noqdaan gacanta labaad oo hoorsanaysa gacanta hoorsanaysa in ayagu noqdaan in ayaga gacan loo hoorsado ma rabaan war Soomaaliya isdaba qabta oo wal waxaan idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool bari iyo maxay tahay iyo waqooyi oo istaaga dekadihiina inaad difaacaan oo istaaga inaan nin xuno siyaasi ah oo qaldan oo maxay tahay qabyaaliste ah oo maxay tahay dantiisa goonida ah kaliya wata inuu dalkeena gagadinin inuu dalkeena tuurtuurin inuu dalkeena umad kale afka u geelinin because waa ka shalayn doontaan idinku markaad bixisaan you gonna be the guilty one adiga markuu inaad ka bixiyo oo raali kaga noqoto u qosasho ama u banaanka soo istaago u DB wal iyo qashin iyo waxaan jirnay Emirates uu intu garab istaago u dhaho haa asaasan rabnaa oo dekad deeni maxay tahay lugtana la soo galo waxaad ogaataan hadii lugtana la soo galo oo dekanaheena mid kamid ah la soo dago ama ay maxay tahay la wareega dhaqaalaheeda waxaad ogaataan inay very easy u tahay in dalkeena la wareega taa ogaada maraakiibta dagaalka la keesanaya ciidama 4 koon adduunka laga keenay baa la keensanaya waxa la keensanaya hubkii adduunka waxaad ogaataan inaad marti ku noqon doontaan ciidii awooga u soo dhigtay waxaad ogaataan inaad marti ku noqon doontaan oo adiga marti ka noqon doontid oo adigu booyaas ka noqon doontid oo adiga ilmahaaga lagu hordili doono oo adiga gabdhahaaga lagu hor fuuli doono waxaad ogaataan inaad marti ka noqon doonto dalkii adiga awooga u soo dhigtay adiguna sabab u tahay taa ugu dalkii adiga awooga u soo dhintay inaad marti ka noqon doonto oo adigu sabab u tahay taa xasuusno marka before it's too late intaan la gaarinta intaan taariikh xumada aan gelin dhalinyarada Soomaaliyeed oo kaca dhalinyarada Soomaaliyeed oo hurdada ka kaca dhalinyarada Soomaaliyeed oo u istaaga dalkiina dhalinyarada Soomaaliyeed oo meel kas oo waqooyi jooga oo bari jooga dakriina ilaalsada oo istaaga ciidiina it's time hadda inaad fakartaar oo aad dhahdaan maxay taa waxaan naqaaday maxay taa waxaanay wax jiramiya wararo google ka gal oo raadi qabyaalad google qabyaalad ma taqaanaade qabyaalad waxa loo ma jiraan
qabyaaladan iyo qashinkan iyo cuqudadan iyo balaayada la iska buuxiyay wax jira maaha. Qabyaaladan iyo cuqudadan waa wax la rabo adiga in gumaysta gacanta lagu galiyo, waa adiga waxa la rabo in lagu fogeeyo, waa adiga waxa la rabo inaad maskaxiyan u jiratid oo aad sig u noqotid, because sig baaba tahay qof walaalkiis arki karin oo walaalihiis ka cararaayo oo dhahaya anaga cuqudadan qabnaa, waa sig, waa xanuun. waxaan dhin lahaa googlka galab googlo qabyaalo ma taqaana qabiilka ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey ehelada waa isku garato waay. soomaalidu waa hal family walaalayaal, waa gacal, waa xigaal, waa xigto, waa family, waa dad wada dhashay. dadka jooga ku nool meel kasta soomaaliyeed, kan ku nool maxay ta janaale iyo kan ku nool maxay ta burca magaaladeeda iyo tuuladeeda iyo kan ku nool hargeysa, kulli waa wada relative, kulli waa wada ilmo adeer, kulli waa wada walaalo. waxa waxaan dhan loo sameynaya oo waxaan dhan loo kala wuxuuxeeyey dalkeena inuu iisu ku baxaa la rabaa, dalkeena inuu iisu ku tago oo taariikhda uga tagaa la rabaa, dalkeena barwaaqadiisii baa la rabaa in la qaato, dalkeena inta qabyaalada idinku sii jeediyey ayaa loo tashtay oo loo soo gatay maraakiib ayaa loo soo gatay, maraakiib ayaa loo soo tashay oo loo soo gatay oo adduunyada looga soo gatay, warshado hub ayaa loo samaystay si dekadaa berbere iyo tan boosaaso loo qaato, si dekadaa berbere iyo waxaad ogaataan hubka markii la keensado, dekada markii la soo dego, waxa dhan markay yimaadaan soomaaliyeed, markaas inaad qabiil oo tiraahdo alla qabiil waan ka baxay, laakiin taariikhdan way kugu qoran tahay, waxaas aad geysanaysid iyo waxaa fogaanaya waxaa xumaan ah iyo waxaas aad maxay ta dalkaagi dadkaaga ku kala baabiisay wala taariikhda kugu qoran. nin kastaa taariikh buu ka tegayaa, nin kastoo soomaaliyeed qabiilku raba ha ahaado taariikhda ayuu gelayaa, taariikhda ayuuna ka tegayaa, meel bayna ugu qoran tahay. ilaahay subxaana wa tacaalana qofka dhibaatada ka taliya oo xumaanta ka taliya oo wanaagga diida oo sharafta diida oo qoomiyadan oo walaal ahayd oo faamila kala tuurtuura oo kala baabi'iya asagana meel xun buu ku dambeyn, wuxuu ku dambeyn gumaysta intay qabsadaan caruurtiisa hortiisa in lagu fuulo way dhacdaa, wayna dhacday. soomaaliya ku dhacday kuwii durbaanka u tumaayay dadkooda inay baabi'iyaan oo qabiilka ku baabi'iyaan oo habeen walba kala fogeynayay, maxaa ku dhacay? hortoodaa gabdhahooda qaarkood lagu fuulo, hortooda ayaa saas loogu kala jeexay wiilashoodii. ninkii xumaan ka taliya, ninkii samaha diida, asaga ayaa meel xun u dambeynaya. ninkii xumaan raadiya, ninkii samaha diida, asaga ayaa indhaha bil-aadanka biyay ooyaana dhiig ooyn doona, dhiig asaga ooyn doona, dhiig asaga ooyn doona. markaa waxaan idin leeyahay walaalaha dhallinyarada soomaaliyeed ee waqooyi iyo bari ku noolow, u istaaga dekadiina. diida waxaan maxay ta balaayadu noo keentay oo la safta oo u istaaga inaad dowladdiina baawarka siisaan. dowladda soomaaliya, soomaaliya hal dowlay leedahay, goboladu waa governor, waa waxa weyaan maxay ta gudoomiyaasha gobollada. u istaaga dalka soomaaliyeed in aad kulligeen midayno oo aan gacanta wada qabsano oo aan cadowga habeen iyo maalin noo soo lisanayo inaan iska difaacno. kuwa noo gatay maraakiibta inaan iska difaacno, kuwa noo gatay hubka noo samaystay warshadaha inaan iska difaacno, kuwa ku talagalay soomaali taariikhda inay ka baxaan oo adduunka baaba'aan oo dalkooda la qaatay inaan iska difaacno. istaaga walaalayaal, istaaga walaalayaal, fadhi idiin ma yaallo, fadhi idiin ma yaallo walaalayaal. anigu aabahay hargeysuu ku guursaday oo maxay tahay hooyaday waxay ka timid dhinac kale oo walaalahay waxay ka yimaa dhinac kale oo soomaali oo dhan waa wada saas, soomaali oo dhan waa wada saas. markaa soomaaliyeed isdaba qabta oo especially kuwa intay sacabka tumayaan leeyihiin DP World iyo waxaa hadlay Imaaraatso waxay dhaheen Somaliland baan aqoonsanay. Somaliland waa Soomaaliya, waa dhulka awoowayaashay usoo dhinteen, waa dhulka daraawiishkii Soomaali oo dhan usoo baabi'een, waa dekadihii ummadda Soomaaliyeed ugu horreeyey oo ay xoreeyeen dekada berbere, tan boosaase kadaalika, tan maxay tahay Marcos kadaalika, tan Baraawe kadaalika, tan maxay tahay meel walba, tan Jubbaland kadaalika. dekadaheena iyo dalkeena walaalayaal, intaan qabyaalada meel iska dhigno, dekadaheena iyo dalkeena aanu istaagno, dekadaheena iyo dalkeena aanu istaagno, ha inoo jabinina dadkii shalay doraadaan dhowd ah aan awrta cuntada ugu rarraynay, awrbaa cunta ugu rari jirnay. maantana waxay marayaan inay heer dhahaan oo annagina kala qaaqaadaan oo qabiil loo kala sameeyaan, heer inay dhahaan okay, aniga halkaanan dagaalka ka gelayaa, kuwan baaba ah oo dadkaba ahayn oo mamadow oo cariirka ah ayaan korkooda ku dulbaadi garaynaya, gabdhahooda iyo bahalkoodan hadhow cabiid baan ka dhiganaya. saas ayaan weliba okay ku nahay oo dhahayna okay waa ka war. soomaaliya isdaba qabta, war dalkeena hala daba qabto, war DP World waa inaan tusnaa, waa inaan tusnaa waxa aan nahay. war kuwan la dhahayo Imaaraatis war nama yaqaanaan hana bartaan, war nama yaqaanaan hana bartaan, war wallaahi nama yaqaanaan oo soomaali ma yaqaanaan
oo soomaali inay baraan oo bartaan oo cashar loo dhigo waay war soomaaliye dhalinyarada soomaaliyeed ee gacmaha is qabsada walaalayaal before is too late gacmaha is qabsada before aadan ma inta aad ka shalaynin waabad ka shalayn doontaa hadaan saa kula jirno inta aad ka shalaynin gacmaha is qabsada inta aad dhihinin ay sibo alle maxaan waagaas waaga ay meelahaas ka qayl qaylinayeen dhalinyaradii wadaniyiinta ahaa oo midnimo qaran iyo walaalaha kale ee duqbilow iyo walaalkan toosh ay qaylinayeen alle maxaan waaga u maqli weyn baad dhihi doontaa war soomaali waa hal soomaali waa almadeer soomaali waa xidid soomaali waa xigaalo soomaali waa wada dhasheen waa hal big family oo ballaartay war innagu waxaan samayn karnaa dalkeena inaan horumarino dalkeen dekadaheena inaan horumarino inaan qani noqono ilaahay baa qani ah sida ayagu u noqdeen kuwii shalcan roobtiga iyo maxay ta u direynay maxay ta muufada iyo fooxa iyo maxay ta aan u direynay aan ugu direynay carabta sidii ay aan kuwaas maxay haytay een sidii aan kuwaas walaalayaal aan shalayto maxay tahay aan u caawinaynay ayaan inagu dalkeena intaan u caawinay inagu riij iska dhigi karnaa innaga ayaa dalkeena qani ka dhigi karnaa innaga ayaa gacmaha haddaan isqabsano wax kasta samayn karnaa laakiin dhibaata waxay ka dhacday maanta dhan reehebelow maanta dhan reehebelow maanta dhan reehebel waa dis dhalinyarada soomaaliyeedoo hurdada intaa ka kacdaan oo weliba kuwa waqooyi hurdada intaa ka kacdaan qabyaalada iska dhaqa oo qabiilka iska baxsha oo xumaanta iska baxsha oo walaalayaal nasriga ilaahay nimcada ilaahay waxa weeyaan walaalkaa ku jecel iyo ummadda soomaaliyeed inay mid ahaatee nasriga alla usoo noqda nasriga ilaahay usoo noqda db war iyo waxaan anagu shalayta tuugsan jiray oo aan u diri jirnay fooxa iyo maxay tahay auto u saari jirnay briiska iyo baasada maanta inay dalkeenu walaalayaal u dhimanayaan oo ay rabaan dekadaheen inay qaataan oo rabaan inay ciidan iyo maxay tahay maxay tahay nuclear iyo hub intay keenaan ay badeeni hubka xataa doonaheen imaanaya xataa baabiyaan oo meelaha kale u socda war soomaaliya jooga meel xuna u soconaayo ilaahu na daba qabo walaalayaal dowladiina u istaaga dowladeena aan caawino aan tusno imaratis iyo d b wall inayna dalkeena shaqo kulahayn annagu aan dhexdeena isnabcaano annagu cuqdadan iyo qashinkan iyo qurunkan iyo qabyaaladan ha inaga buuxdo laakiin biibal oo meel kale ka imaaday innaga yayna farahna la soo gelin war innaga yayna farahna la soo gelin war innaga yaysan dalkeena hunguri ka soo gelin oo innaga yayna noo arkin dad laciifnimadii already laciifnimo adduunka naloo ka qoray laciifnimadii daday ka badatay oo aan weligood iyo allahood dib u kacaynin iyo walaalayaal taa waa inaan ka hortagnaa taa waa inaan diidnaa soomaaliyeed taa waa inaan diidnaa soomaaliyeed walaalayaal dowladeena ayadaa haysata waddankan maanta lagama qaadi karo dekadeena haddaan kuligeen garab siino hadday dhalinyarada waqooyi ay kasoo dhex baxaan mugdiga ay ku jiraan haddii dhalinyarada waqooyi ay ogaadaan waxani inay tahay wax feeg ah oo rabo dalka iyo dadka in lagu baabiiyo hadday dhalinyarada waqooyi ay ogaadaan inay tani tahay only nin inuu keligiis dhargo jeebkiisa inuu lacag ku gurto dalkii inuu asagu xaraashto wuxuu rabo inuu asagu ka samaysto kuwa degan maxay tahay barigana kadalika boosaaso dekadeeda iyo dekada boos maxay tahay barbara waa labada dekadooda ugu waaweyn soomaali waa labada dekadooda ugu waaweyn marka laga reebo kismaayo iyo xamar kismaayo iyo xamar haa labadaa marka laga reebo waa labada dekadooda ugu waaweyn waxaa naloo quuri laayahay dekadaha meel walba naga maraya waxaa naloo quuri laayahay badda ilaahaysaa noogu meegaray dadyaho soomaaliyeed qalbiga aan hagaajisano walaalayaal qalbiga aan hagaajisano oo wanaaga iyo midnimada iyo soomaalinimada iyo wanaaga aanu dhimano aanu dhimanno intaan qabiil u dhiman lahayn aanu dhimanno inaan nahay soomaali aanu dhimanno inaan nahay hal family aanu dhimanno inaan walaalkeen kala difaacno aan u dhimanno inaan nahay hal dad aanu dhimanno inaan nahay hal dad dhulkaasay tii maanta dekadaheen ay soo kormeerayaan oo maxay tahay berbere iyo baalkii awowayaasheena usoo dhintay waa loo soo baabaay ummad dhan oo isu wadata oo qabiil walbal oo soomaaliyeed oo waqooyi dadka dega ah hadday tahay samaroon hadday tahay maxay tahay reesh saxa hadday tahay maxay tahay dhammaan dadka usoo dhintay meesha oo daraawiish ku jiraan ayaa usoo dhintay usoo tiriya tacbeelay oo awowayaasheen usoo baabeen awowayaasheen usoo baabeen oo dadkeenu usoo rogmadeen maanta si easy ah oo blash ah in ay dhahaan oo dekada annaga qabiil hebel baa nala galay baalkii waana aqoonsanayna annaga si aan dekada u qaadano waa inaan istaagnaa meel kasta waa inaan ka istaagnaa waa inaad soomaaliya kacdaan oo hurdada ka kacdaan war hurdada ka kacdaan I don't know goortaa ka kici doontaan haddii laydinla maagay hurdada ka kaca because neesha rogmaday baanu nahay neesha wax walba lagu dayay baa nahay qashinka adduunka o dhan baa nalku soo shubay nuclearka wixii kasoo haro o dhan baa nalku soo shubay hadda waxaa la rabaa in nuclear la keensado in nuclear la keensado maxay tahay dekadeeni waxaa la rabaa in hubka adduunka lagu soo aruriyo dekadaheeni waxaa la rabaa diyaaradu inay ka kacaan dekadaheeni oo walaalo kale oo masaakiina ka baabi'iyaan waxaa la rabaa in dekada loo baneeyo ethoobiya runtaa la idiin sheegayaa
hadda idinku aad ismoodiinaysaan iyo hadda idinku suuxaynaysaan wallahi labada dekedo Ethiopia loo raba tan tan maxay ka Kenya tan oo maxay ka Boosaaso iyo tan maxay ka ku taala Berbere labadaas bar dad baasa oo niyada ku haysta inay qaataan labadaaba dad baa niyada ku haysta inay qaataan labadaaba dad baa waxay ku fakareen idinka ayaa lahaan kartaa iseliba kula han kartaan hadii dadkan masaakiinta oo baba asan oo hoogayo ayagu is wada ximinaayo ayagu is wada naceb ashaqo ka qabtaan ma fahantu hadaa dadkan masaakiinta oo wada is naceb ayagu oo qabyaalistayaasha oo ayagu wada cabiidkan baba dekadaan qoladaana ku wareejin karnaa hadhow markaan danaheena ka dhameysano markaan gaaskii ka dhawqno gaaskii la rabo in loo ogaado meesha gaaskii kugu jiro markii maxay ka loo ogaado hubki adduunka in la keensaday markii loo ogaado inaad baawur meesha ku lahayn oo adiga hareen walba meesha markii la degan yahay hub lagu soo gurto oo badi dhan laga qabsado bari maxaa ka tahay talmi waxa bari ka tahay bari wax ka tahay ma jirto hadii dekadaha afarta koono oo dekada hub lagu soo dhigto oo ciidanada aqoon oo la yiri waxay dhahayn waliba waxay dhahayn baa leeri ciidanka aan keenayno een anagu aan keensanayno anagu ciidan aan isku darno adduunyada ka keenay waa amison iyo cirko dhan wax laga soo riday iyo balaayo oo dhan ayaa la keensanaya gabdhahaagi baa la fuulin caruurtaadi baa la dilin adeerada baa la dooxdooxin hortaada adi ayaana gacanta isu geliyey hortaada adi ayaana gacanta isu geliyey maanta ayay waxay la taagan yihiin DOB wall oo oday xunoon calad ku dhacday halka u soo fadhiistay een dekada waa nolo saxiixay Soomaaliland waa dowlad Soomaaliland waa Soomaaliya Soomaaliland waa dhulka weeyashay soo dhigtay waa land of Somalia waa dhulkii Soomaaliyeed Soomaaliland ma ahan wadan la yiraahdo Kong ma aha Soomaaliland ma ahan een wadan la yiraahdo maxaa haytay whatever whatever waa Soomaaliland waa dhulkii Soomaaliyeed dhulkii Soomaaliyeed dhulkii weeyashay soo dhinteen ee u soo tiriyay tacabeeleen oo u soo baabeen oo u rugmadeen sidee bay ku dhici kartaa inuu nin xun ah oo shalay aan ritiga alaab u saari jiray oo gaajaysnaa oo awrka alaabta loo saari jiray inuu maanta intuu meel soo fadhiisto uu yiraahdo ee dekadaas waa qaadanayna qolada leh qabiil kale ayaa maxay tahay dowlad ah dekada ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhaxaysaa dekada ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh tan Boosaaso ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh boqol jeerna waa aragteen inuu ka hadlayo tan Boosaaso ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh oo aan boqol walba ku kala dhimanay sababta uu leeyahay waxay waxa ay wiilkii ko janaal ku dhashay jamaame awoweeshta u soo dhintay dekada hal reer ma laha hal faamilna ma lahan karto Soomaali oo dhan ayaa iska leh marka dhulka Soomaaliyeed Soomaali ayaa wada leh sida kale tahay laysan dhacaar hal kala guurguuro wixii rabaa lagu sameeyo laakiin markay noqoto waa left to dead waa wadanka dad baa iska leh wadanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iska leh ma qaadan kartid kaliga dekad ma gadan kartid kaliga maxay tahay half of dhulka ma gadan kartid ma la yeelaytaa ma la yeelaytaa marka aa hob inay dadka Soomaaliyeed dhalinyarada waqooyi kuna anigu dhalinyaradan la hadlayaa aa hob inay Soomaaliya badbaadiyaan aa hob inay hurdada kasoo kacaan am hob inay qabyaalada meel saaraan oo ay dhahan qabyaaladan aan ugu wareerisay naga taga nimankan danta khaaska ah wata oo hormoodka ah oo ayagu weli ku soo shaqeysan jiray een ku soo shaqeysan jiray sheekooyinkan een ku soo shaqeysan jiray sheekooyinka walaalayaal een waxay ugu shaqeystaan because ayaga riij ku noqday waxay ayagu sameeyaan oo danta oo goonida ay leeyihiin waa dan ayagu u shaqeysay oo ayagu ay guul ku gaareen tii ayay rabaan forever inay nagu wadaan tii ayay waxay rabaan forever Soomaaliyeey inaad dekadaheenna iyo dalkeenna lagu qaato waxay rabaan inaan anagu noqono qolada la gumaystay waxay rabaan ayagu dantoodu way gaareen caloolahoodu waa baxsadeen dhulkii waa wada gagateen wada wada yeeshay ciyaalkii yarka iyo dhalinyarada yaryarayna banaankaasay baaba aayaan banaankaasay gaajaysan yihiin banaankaasayna waxba haysan meel walba badda isku gureen meel walba beriga isku guleen meel walba beerka lagala baxay maanta waxaa laga soo qaaday oo laga soo daldalaayo meel walba waa dhalinyarada Soomaaliyeed oo weliba waqooyi bari u badan waqooyi bari u badan yihiin dekadii ugu waaweynaana waxaa la siiyo qolo oo maxay tahay waxa la yiri Imaraatis iyo idinka ayaa la siinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed idinka aanu ka dhigteen aanu keenay hadii maanta saa lagu kala tago oo dalkeena saa loo qaatana wallahi taariikhda idinka inuu qoreysaa because taariikhdi SWL qortay ayaa idinkana taa idin qoreysa taariikhdi SWL qortay ayaa idinkana idin qoreysa taariikhdi SWL qortay ayaa idinkana idin qoreysa heestan aad baan ula yaabay dhageysta nama yaqaanaan boonus way sana baranayaan ilaahayna waxaan ka barayaa dhalinyarada waqooyi ilaahayna soo hadeeyo oo xaqa tuso umalla taxgiliya baan nahay
tuugnimo ma yeelno maqle. Aan kugu tunto turuq iyo hoggaan. Geesiyaan aan dhiman baan taariikh u leenahay. Tabta cadowga loo dilaan taariikh u leenahay. waatumaatina walla weyna barnaayaa nama yaqaanaan hadee naag baa halkaas waxay ku soo qoreysa hodan u qoran tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed dhalinyarada in Somaliland waxay u istaageen sida ay maxay tahay garab u siin lahayn Ethiopia oo walaalood Ethiopia u soo dhaweyn lahaayeen taas amal waa ahmaara af Soomaali baratay taa horta la socda ma ahan dal dhawqooy ma aha dadka saas qoraya hadaa aragtaan ma ahan dad reer qoya waxa waay dadka ajnabiga oo inkaar qabooyinka oo xamaarada oo raba in ay dalkeeni iyo dadkeeni kala si kala fogeeyaan oo baabiyaan anigu aynaa qofka soo isoo caayo kuwa dhila soo qoray iyo kuwa dhila soo Soomaali ma aha dhaqanka reer qoyga iyo wiilasha reer qoyga iyo dumarka reer qoyga waliba dumarku waa dumar oo dumar ha iska caytaan laakiin rag nin rag ah intuu soo fariisto meel dumar u qoray dhilo waqooyi ma joogaan xamaara leewa iyo qolooyinka kale oo ku hoos gaban ha ka yaabin taana idin huba waxaa soo qoray hadda artaan u maleeyin walaal Soomaaliyeed inuu yahay ma aha waxa soo qoray waxay yihiin qolo rabta dadkeena inay isku baabiyaan oo isku diraan oo raba dalkaasi u qaadan lahayn dekada loo tashtay dekada barbara loo tashtay marka dekadii barbara waxa loo sameeyay dad miidi soo gala oo markaan jiiq dhaano saan ugu soo yaaca oo ku roogoydan u maleeyin run oo ilayn qofkan saan qoraya laakiin ma aha Soomaali ana idin sheegay dadkaas ma aha Soomaali waa dad af Soomaaligeenii inta anagu isbaabiinaynay oo hoojinay oo dalkeenii hoojinay dad af Soomaaliga bartay oo ummada Soomaaliyeed intii ay isku mashquulsanayd raba Soomaaliya sidii hawlahooda ay u dhameysan lahaayeen taa walaalayaal la socdo heesta aad u macaanta waana hees loogu talagalay bad isiriba wax DB World baaba loogu talagalay iyo Emirates kuwa noo soo tartamayo uu dhahay uma turneen nacab kawaan qurbaan naga tagtaa nama taqaaniine nama taqaaniine maana tagtaa nama taqaaniine naga tagtaa nama taqaaniine arma naga tagtaa nama taqaaniine waan hubaa wallahi niyada iga jirta maalin kastana dream kaas waan arkaa waan hubaa ma briba ma bari damba ma maal dhowba ma hadhowba ma garanayo laakiin waan hubaa inay waqooyi ka soo bixi doonaan wiilashii dalka Soomaaliya oo dhan xoreyn lahaa waan hubaa sidoo horeba uu ahaayeen halgamayaasha ummada Soomaaliyeed ee qab intii badnayd uga yimaadeen burco inay soo baxayaan bari iyo bari damba goor ay tahay ma ogiye inay gumaystaha diidi doonaan qabyaalada in ay ogaan doonaan meesha dalkeena la rabo in lagu rido iyo hoga dheer waa hubaa goor ay tahayba ilaahay ha ii kaso inaan arko marka laakiin waa hubaa inay soo bixi doonaan waxaanse ilaahay ka bareeyaa inay soo baxaan waqti dhow waayo markay hoogaan oo la ba'o
ودلكن القاطو ودكدهين انتي دكدهيني انو ان لهين او ياشر سو دنتين انتي نلو سو فريستو دلكن انت كلنا لغا بدوغو او لوغي ريدو بونتو خيو مخيتي اي نوكليارك ماركا كدنبه حداي سو بخان ماركا كدنبو وا تو ليت ماركا كدنبو وا تو ليت ماركا كدنبو وا تو ليت ماركا كدنبو وا مر دلكن بدكن انتي هرتي بابا عدي دلكن العيف نقدي dalkeen la baabiyay waa mar tuu leeda marka waxaan idin leeyahay hurdada ka kaca war hurdada ka kaca war Soomaali waa hal war qabiil wax ma taro war qabyaalo wax ma tarto war ummada Soomaaliyeed waa isku hal sanji waa isku hal family waa xidid iyo xigaalo waa walaalo wada dhashay war kulligeen waa isla dhalnay sida aniga hooyadeed kugu ahay waqooyi u dhalay ayaa maxayd gabadha waqooyina u dhashay qabiilada kale kulligeen dad walaalo oo wada dhashay baanahay dad aan waligood kala gooynin mindi haday qaatan kala gooynin ayaanahay hal magaalo nama noqoto dowlad dalkiina iyo dadkiina u soo noqda dalka inoo ilaaliya dakadeena inoo ilaaliya war dakadeena ayaa la rabaa Itoobiya inay qaadato war dadka soo qoraya axmaaradan raacayay anigu maxayta inta raac ila Soomaali wallahi oo billahi oo tallahi inaan buur Soomaali aynay ahayn ana idin huba dadka adduunka ugu dhiiga badan oo ugu dadnimada badan oo ugu maxay tahay waqooyiga ka yimaadeen dadkii Soomaaliya u soo halgamay waqooyiga ka yimaadeen dadkii qiimaha iyo sharafta lagu qaanay waqooyiga ka yimaadeen waxa soo qoraya haddii aad aragtaan waxa idin soo qoraya marka laifafka soo gashaan waa dad la sameeyay oo propaganda loo sameeyay oo la rabo in ay Soomaalida isku sii diraan si ay dalka easy u qaataan taa horta ku xisaabtama waxaas oo sharmuuta iyo dhil iyo wax soo qoraya anigu ma kala jecli sababtan u kala jeclan waxay tahay waxaan ogahay kuwaas inaan Soomaali ahayn wiil Soomaaliyeed gabar meel soo fariisato iyo hooyo mid waa ka xishooda waligoodna dhaqanka ugu adag oo dumarka ayaga iska lahaa oo ixtiraamo dumarka ayaga iska lahaa marka DP World iyo Imaraat soo maxay tahay intuu maanta lacagti ka badatay oo dabaqyada cirka ay dhisteen oo adduunyada lacagtooda ayaga tuubooyin gashatay waxay rabaan inay dalkii Soomaaliyeena ku darsadaan oo tuubooyinka ayaga la gashtay inay dadka u sii suraan saasay rabaan tuubooyin ayaga la gashtay anagana ayaga rabaa tuubooyin inay gashtaan ayaga lacagahooda adduunka dhan harqiyeen ayaga adduunka gaaskooda adduunka dhan bilaash lagu qaataa waxay rabaan inay tuubooyin anagana na gashtaan oo ay inta laga qaatay anaga naga soo cushtaan ma fahanteen waxay rabaan inay mataqaana taariikhda anagu hadaan soo caawinay Soomaali way soo caawisay arbaha meel arkaysiin Soomaali baa soo caawisay awrtan hilibka u saari jirna cuntada u saari jirna gaajo bay ahaayeen oo on jireen waliba awowayaashay u soo juudi jireen oo ay dhin jireen ya Soomaal ya oo cabiid ayna dhin jirin laakiin ayagu maanta markay dhaqaale heleen oo adduunka lacagtooda ka qaribtay oo meel walba ay dabaqyada adduunka lala yaabay ay dhisteen oo noqdeen kuwii ugu dabaqyada dhaadheeraa adduunka inkastoo ilaahay quraankiisa ay ku jirto taariikhda oo ayba ku jirto quraanka alle oo ilaahay cilmi uu iska wata ay tahay maanta waxay ku fakireen dalkeena inay ku darsadaan waxay ku fakireen dekadaheenni inay burburkeen uga faa'iideystaan oo ay qaataan waxay ku darsadeen in ay rabaan ummada Soomaaliyeed inay dhexdooda soo dhexgalaan oo aniga iyo walaalkay iyo in artiga iyo adeerkay dhexleeniba ay iska soo xadiriyaan oo ay dhahaanba reeblo am heeto in dekadaan iska lahow as ana qaadanaya heerkaas ayay marayaan laciifnimadeenu heerkaas ay gaadhay ma taqaana weak points geeni dhan intay ogaadeen ee waxay dhayn alla ilaahay winnow meesha laga galay alla ilaahay winnow kuwaasaan maxay intay yartaan uga qaadanayno bay dhayn heerkaas ay gaareen laakiin innaga waa wax xusuus sameeynay ayagu wax badan uguma sameeyeen innaga waa Soomaaliyeey dadka dalkoodi baabiyay dadka mugdiga isgaliyay dadka hareenka isgaliyay dadka dalkoodi nacay innaga waa now maanta waxa ay la gudboon oo ay ila tahay meel kasto oo Soomaali joogo kulli dalka ha loo soo noqdo dhalinyarada joogta waqooyi iyo kuwa jooga maxay tahay baryowna uu istaaga dalkiina saaku difaacinayde noqda awowayaashii labaad oo dalka safe gareeyay noqda awowayaashii labaad ee dalka safe gareeyay because awowayaashii koobaad ee dalka soo safe gareeyay waa awowayaasheeni ilaa iyo berberada kadeeda ilaa iyo maxay tahay ras kamboni iyo ras casir furaheeda inoo dhiibay oo yiri furaheeda waa kaas idinka iskale kuwii noo soo dhintay ee furaheeda noo keenay oo yiri idinka ayaa iskale oo furahan gacanta naga saaray waa kuwaas awowayaasheen ma ahan awowayaasheen kuwa maanta na kala saarsaaraya ee ku sheegaya dadkii Soomaaliyeed qaabkood gudhu oo dhahaya ma nihin anagu intaan ku darsan lahayn Soomaali intaan u tagi lahayn oo aan Soomaali u tagi lahayn anagoo qabiilhebela waa inaan u tagnaa Itoobiya
معها كواه واحد جيران كواس معها نيكا دني ما دل أو تاريخ دل أو عقل دل أو مسكح دل وانيكا كيف فكر واحد صوص على معها كان كيف فكر واحد هاد التاجر معها كان كيف فكر كيف فكر ضعيف نما إنا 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 خديات يرقادو أو محيتي وكيف فكر قبيلة نيكا دني ما دل أو قيمها له وانيكا كيف فكر يا ناقطه وقوة كيف فكر محا صوص عندنا توين ييرس كذنبو ودنا هابين dadkayga iyo dalkaygu maxay noqon doonaan aniga aan dhintee maxaan ka tagaa dalkaygi maxaan uga tagaa walaalahay iyo maxay tahay umadayda maxaan uga tagaa generationka dambe oo dhalanaya oo iimaanaya maxaan uga tagaa umada iimaaneysa furihii la ii dhiibay sidee baan ugu celiyaa kan ka fakaro waa ka laakin kan intu halka fadhiistay dhahayo Soomaali ma arki karo ma doonayo Soomaali Soomaali waa guddu Soomaali waa keen war waxa laga baxo kulligeen dad wada dhashayno nahay dadka qooyo adduunkan kugu jecelahay walaalahay baa tiin faamilkaygii baa tiin ehelkaygii baa tiin waan wada dhalanno kulgeen waxaanu nahay xidid iyo xigaalo qof Soomaali iyo qof Soomaali wuxuu gelin ma jiro dalka inoo safe gareya war caruurta inoo safe gareya war awlaada dambo iimaaneysa noo safe gareya war generationada dhaan doona Soomaaliyeed noo safe gareya war dalkii awoogeen furaha inoo keenay aan furaheen ilmo inaguna generationada iimaan doona aan furaha u gudbino furaha aan u gudbino walaalahay iyo dadka dambo oo Ilaahay keenin doono aan furaha u gudbino sheekadan laciifka ah iyo qurunkaan iyo cuqdada iyo qabyaalada ay waxa meelaha maraya walaalayaal ka weynaada walaalayaal ka weynaada oo bliis ka weynaada walaalayaal waxa ma fiicna waxa weeyaan qofka walaalka marka ku jecel yahay oo ku jecel yahay oo umada Soomaaliyeed jeceshahay oo yesterday wixii dhacay umada Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada dhaceen qof aan la dilinin male qof aan la soo dagaalin male ma fahantay qofka ugu yar oo kale waa aniga anigana waxaan ku koray aabalaan aabahayna waa xirnaan jiray godadku ku jiri jiray meelaha godadka la dhigo waxaan ku aqlistay waxaan toosay aniga oo aqlisay ayadoo la yidhaahdo abaha godku ku jiraan ma fahantay qof Soomaaliyeed oo ay dib soo marin ma jirto adduunyada qof Soomaaliyeed oo aan dhibaato maxay tahay soo gaarin ma jirto markii dagaalada dhaceen ummadu waa ay soo wada qaashay markii jamhuuriyadda sameysmeen ummadu waa isbaabisay markii jamhuuriyadda sameysmeen colaad baa sameysatay walaalayaal dalkeena aan daba qabano oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee wqooyi iyo bari ku noolow dekedaheena aan istaagno haddaadna maanta taariikhda aadna gelin oo dalkiina aadna difaacinin waxaad ogaataan mustaqbal la'aan ayaa dhigteen generationada dhalan doona dadka dambe oo dhalan doona oo soo socda kuwa idinku aad dhasheena waxaad dhigteen cidlo iyo maxay ka furiya awooga oo qolo kala farta ka saartay wadankeenana waxaad easy uga dhigtay easy inuu gumaysto soo galo gumaysto markaan ma taqaana gumaysto dadka soo galaan horta ma taqaana waxay ku soo galeen exactly sida hadda la socota dakadan ka kireystay inkastoo dad aqal iyo xataa leh ayna helin oo ku dhahay xataa dakadan kireysanayna dakada markay kireysanayaan xataa si aad u tijaabiso waxa aad ka helayso iyo benefit ka soo galeysa iyo maxaa dakhli dadka ay ka soo galaya waaba inaad horta markaa ugu raasan 6 sano ka bilowdid aad tiraahdo okay 6 sano ayaan idin saxiixayaa bal aan arko waxa iga soo gala idinkana waxa aan ka soo gala then I will think about it dadkaygana waxa u sheegayaa waxa aan ka heli doono oo waxaan tusayaa dadka wixii naga soo galay waa wixii markii la rabo dalku inuu hormaro waa la sameeyaa hormar laakiin no intii la iska carro war hal iska saxiixo dal la siiyo dekadii 30 sano wiilkii oo 30 sano markaa dhashay 30 sano markuu gaaro kaluun xataa uu nahay inta koreysa no kama aha dalkaagu waa la kordhiyaa waa la dhisaa waana la taraagirayaa inaad meelo kale ka soo galaan laakiin waa inay smart way ahaataa waa inay maskaxiin ahaataa waa inay ahaataa okay saar hadaan sameeyo maxaa benefit oo iga soo gelaya saar hadaan sameeyo dalkayga miyaan ku loose gareynaya waa inaad ka fikirtaa waxa soo socda waa inaad ka fikirtaa waxa soo socda maaha inaad ka fikirtid oo la hadaan waxaan sameynaya waayo hadaan hadda ka fikirtay dadkan balaankoodu maybe inuu ka horeeyay ayagu ay rabaan inay saaf u soo galaan laakiin balaankoodu uu yahay dekada markay saa u soo istaagaan inay ku soo xiraan nuclear inay ku soo xiraan hubkii adduunka inay keenaan ciidamada adduunka inay adigu maskiin yaanyo aad ka noqoto oo gurigaaga lagu soo galo gabadhaada lagu horfuulo oo gurigaaga lagu soo galo baaska saa lagu jeexo oo dalkaagina saa lagu qaato waa sida gumaysta ku soo galo gumaysta kasta wuxuu ku soo galaa dalkaanan hagaajinaya meeshaanan hagaajinaya markii labadii dekadood oo noogu waaweyneen ay soo fadhiistaan waxaan hubaa oo ogahay dalka Soomaaliga gacmihiisa ku jirtay taasan ogahay waxaan hubaa oo riyad qaar la qaatay labada dekadood meelaha ku yaalaan inay tagi doonaan baan hubaa because dadku cawaan ma aha waa la ogyahay Soomaaliya gaaska ku jira waa la ogyahay barwaaqada ku jirta waa la ogyahay natural maxay tahay benefit ku jira qofku cawaan ma aha danay meesha uu imaanaya danta uu imaanaya waxa weeyaan dadka inay wax ka helaan
waxay u imaanayaan dalka inay try gareeyaan inay heli karaan ba qaataan waxay try gareeyaan inay countryal badan isku soo raacaan wadamo badan oo ay dhahan wadankan dakada badan buu leeyahay dakadan waa inaan siinaa loo gooyaa waana sida ku jirta taariikhda oo la way ogyahay oo la rabo dakadahayna qaarkood in lagu daro Ethiopia laakiin dakadahayna qaarkood laguma dareen Ethiopia haddaan dad leenahay dadkeena ayaa waxay noqdeen dadka laciifka ah ee qabyaalistayaasha ah ee shamtay dhilla iska soo wada qoraya oo meel u socdaan meel ka socdaan aan la garanayn oo ayaga dhan jaha wareersan oo caqligii maskaxdii ka shaqeyn lahaydna si xirka la cabsiyey oo ayaga dadnimadii damiirkii laga qaaday iyo raganimadii iyo dhiiggii raganimadii dhan ragu waa laga qaaday meelahaas ku daadsanaa waayo maba ka fikirayaan qooda waxay ka fikirayaan wax kale iyo xaggee u dhoofaa iyo xaggee aadaa iyo maxaan gataa iyo maxaan wadanka siisal gareeyaa intaa kaliya ka fikirayaan kama fikirayaan ukaan dhexalka awoogood inuu yahay oo ummadda soomaaliyeed wada leedahay kama fikirayaan dadka inay badbaadiyaan kama fikirayaan ummadda inay aayahoodii ay ka taliyaan kama fikirayaan inay waxa soo socda ogaadaan waxay ka fikirayaan oo keliya waxaan hadday maxay tahay maanta maxaan helaa iyo xaggee ka dhaca waxaa lagu sameeyey in la cabsiyo wax raganimadiiba ka qaada oo ninku ragga markuu rag yahay wuu fikirayaa dhiig baa gubaya waxa le waa maxay waxaani sidee waxa u dhacay maskaxda imaanaysa caqliba imaanaysa taa waa nal kala dagaalamay dadkeena dhan waa iska hurudaan nimankii dhan waxbaa la cabsiyey waa hurudaan dareenkii iyo damiirkii dhan waa laga qaaday aniga dhalinyarada soomaaliyeed oo waqooyiga bar ku nool waxaan leeyahay jaadna afkiina ha saarnina wax walbana qur-aan akhrista alle subxaana wa tacaala ka baqa dalkiina u fakera caqligii baa lan kala dagaalamay caqliga ilaalsada caqligii ayaa lan kaga dagaalamay oo waxaa lagu xiray qabyaalad keliya ah oo waxaa loo diida fure in laga furo qabyaalada war caqligiina ilaalsada iyo maskaxdiina dhulkan in the long run adunba iska leh laakiin haddii aad ogaato inaad leedahay unbaad lahaanaysaa ummadda soomaaliyeed oo dhan dhulka inay wada leedahay haddaad ogaato ayaad ogaanaysaa markaad garab u haysato ayaad dhulka lahaanaysaa laakiin aniga maanta reerkayga keliya hadday isku kooban maxay tahay Puntland oo soomaali dhan ka baxaan Porfiria soomaali dhan hadday ka baxaan oo Puntland isku kooban keligood dal ma haysan karaan anaa runtii idin sheegaya keligood dal ma haysan karaan cadow kasta ayaa u imaanaya qol kasta ayaa ku tijaabinaysa qolo kasta ayaa waxaynaysaa laakiin dadku markay badan yihiin oo dal yihiin oo ay unity oo ay madqada isku xiran yihiin laguma soo dhaco waa dal ballaaran oo annagii dhanba teenta milyan nahay teen milyan keeni haddaan dhaho reerkay reer hebel oo reer 3 milyan xagga u baxaan oo aan dal u sameeyo ama 2 milyan aan dal u sameeyo ama 1 milyan aan dal u sameeyo cadaawaha adduunka dhan jooga oo boqolaal milyanka ah ma 1 milyan ay u baahaya mise 2 milyan ay u baahaya 10 milyan ba ilaahay had naga qabtay 10 milyan oo aan nahay bayba ilaahay naga qabtay ayna nadeeyeen oo lug iyo laba mana la soo galayaan marka aan u istaagno walaalayaal in maratis aan u istaagno waxaan sameynaynaa saturdaydan haddii ku nooshahay Minnesota waxaan sameynaynaa banaanbax banaanka aan soo baxaynaa insha Allah marka banaanbaxaasna ka warqaba idinkuna meel kasto aad joogtaan ka banaanbaxa meel kasto aad joogtaan safaaradaha ku banaanbaxa haddii ingiriiska joogtaan haddii Kenya joogtaan haddii Yurub joogtaan kulligiin banaanbaxa kulligii nafta haydii ka dhacdo idinka oo dhulkiina iyo dadkiina u raadinaya xal idinka oo diidaya ka soo horjeeda qabyaalada iyo qashinka idinka oo diidaya in shan farood la soo gashto oo shisheeye ay shan farood soo gashtaan idinka oo diidaya u kaca anagu saarnaydan waa banaan baxayna banaanka ayaan tagaynaa haddaan reer Minnesota tahay sabtiga isu soo xaadiri dhammaanteen waxaan tagaynaa Lake Street moolka Carmel Mall haddii ilaahay raaho ayaan tagaynaa boorar waaweyn baan wadanaa adduunyada TV-yada oo dhamana waa imaanayaan adduunkana waa nala ka soo daynayaa mana aamusayno mana joogsanayno ilaahayna waxaan ka baryayaa dhalinyarada waqooyi inuu caqliga u soo celiyo ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku soo dejiyo caqliga sida waxyigii oo dadnimo xumada iyo maxay tahay qabyaalada iyo cuqudada iyo qurunka iyo maxay tahay goon istaaga iyo walaalkood ka carrowga inay iska dhaafaan ilaahay taasaan ka baryayaa ilaahay taasaan ka baryayaa because waan jeclahay because waa dadkayga because we're family kid because kama marmo because kama marman because ma kala marano because we are one family because we are one family inta kale heena gacanteena la kala baxaynti anaga nala isku keen dirdiro oo anaga cadaawo isku keen dirdiro aal raba in gacanteena saas looga saarto dakadeena oo la dhaw adigu reebal taa laan dheer aad xogaa lacag gujis dhac oo hadhowna dakadeena lagu soo xirto hubkii adduunka lagu soo xirto hadhowna dakadeena lagu soo xirto nuclear la rabo in lagu baabiiyo maxay tahay in dadka masaakiinta oo degan maxay tahay in meesha la yiraahdo Yemen ama meel kale ama inaga lafta keenaba la rabo in lagu baabiiyo runta idin sheegaa waayo chance ka sadinal ka hela dakadeena hubka adduunka lagu soo xiro
walaalayaal inagu lacif baynu nahay waxba ma nihin dekadahaas hadii la helo in lagu soo hoggaamiyo oo ay soo dhigtaan hubkoodii waxay dhaheen ciidanka aan ka keensanayno idinku shaqo kuma lihidin adduunyada ka keensanayna ciidanka adduunka laga keensanayo maxay xoreynayaan ma ii sheegsaa warwartugayay ku qaadayaan ciidanka adduunku yay la dagaalamayaan ma isweydiisiyeen ciidanka adduunka oo laga soo kaxaysanayo yee la dagaalamayaan in aadir ma isweydiisi ciidanka adduunku naaga mootaane ma naagahe gabdhahena yarkaa fufuuli doona qaadanayaan ciidanka adduunku ma wiilasheena beer kala bixi doonaan qaarkood waa balaayo waa kuwii oo qashinka ahaaye ciidanka adduunku oo laga keenayo oo meel laga keenayo noqon karin ma cudur iba maxaa laga wadaa ma sheekada ma fahanteen war sheekada ma fahanteen soomaaliyeed mise reer hebelo anaga reer hebelo waa nahay anaga soomaali ma rabno anaga reer hebelo waa nahay aan weli ku jirnaa war reer hebelo waa inaan kulligeen gacmaha isqabsanaa haddii xataa aabbaha lasoo jarjaro waa inaad tidhahdaa dalka aan seef gareeyo aabbahay waa dhintay laakiin dalka aan seef gareeyo waa inaan ka fikirnaa inaan inaga isbadbaadino dalkeena badbaadino 10 million inagoo ah hadday reer milyanba meel u baxo oo la dhaho 1 million kasta hal xaafad bay qaadanayaan war dad ma noqonaysaa meel kasta waa lan kugu imaanaa 1 million kasta intii meeshata loogu imaado baa la gumaysan baa gabdhahooda lagu hordili baar nimankooda lagu hordili baa dalka laga sifaysan si looga qaato baddeena weyn markii lasoo istaago macaa badda soomaaliya muqdisho laga maamuli karaa macaa tan boosaaso iyo tan berbero waaba isku dhowin waa laga maamuli karaa wax walba ayaana lagu samayn karaa cadaawo dalkeena haddaan ku soo hogaamino waxay dhaheen soomaali horey u tiri nin abeeso koryow adiga waaye nin abeeso koryow adiga ayaa u aay wallaahi nin abeeso koryow adiga unba u aay markaad waddankaaga cadaawo ku soo hogaamiso oo dekadaadi furaheeda gacanta ka saarto walla adiga le u aayeysa walla adiga unbaad u aayeysa taariikhdana waad geli dalkaagiina adunbaa bini aadanku ilmay ooyaane dhig ooyn doontid war aan isdaba qabanno waraan isdaba qabanno walaalayaal waraan isdaba qabanno dalkeeni badbaadino dadkeeni badbaadino ciideeni badbaadino calankeeni badbaadino war waxa aan hadda aan samaynayno ama dhammaanta iyo midnimo qarantiim aan samaynayno qofna wax naguma siiyo waxaan u samaynaynaa inaan codkayaga walaalahayga wax ugu qabanno dalkayagii waxaan u samaynaynaa in aan ummadda soomaaliyeed mugdiga iyo qabyaalada kala dagaalano waxaan u samaynaynaa inaan noqono nation of soomaaliya oo dantooda raacda dalkeenu wuxuu ku hormari karaa maantayto state hadda maxay tahay waqooyi oo dhan intii la dhiso oo dekadaha maxay tahay maasha allah laga dhigo oo dhalinyaradu shaqooyin helaan oo jaamacadaha la badiyo ayay governorkoodana haysan karaa same man oo hadda ka ah madaxweyne ayaa weli haysan karaa jas waxay noqonayaan un sida asteeriyada maraykan oo kale state kasta qof u hayso ayay dadku ayagiyo country ah oo united ah ayaa state walbana qofkii rabaa markaa dadkii raba inay ka taliyaan ka talin karaa waa la samayn karaa taa state walba dadkiisa ha ka taliyo qabiilkii dhahay araa iskale ha ka taliyo laakiin ummadda soomaaliyeed cadowga waa inay kulligood iska difaacaan oo hal noqdaan waa inay kulligood one country ahaadaan ma ahan 1 million kasta meel intuu dego inuu dhaho 1 million baanahay anugu iyo reer hebel baanahay saa kuma badbaadayno walaalayaal waa isu baahannahay ummadda soomaaliyeed waa dad yar adduunyadu meesha ay ka xisaabtamayaan 80 million nagu dhegan tahay inagu 10 million baanahay markaa 10 million-kaas baa waxaa nahay 10 million xun oo cuqdadaysan oo qabyaaladaysan oo diinta alla ka fog oo maxay tahay aan caqli badan jirin oo baaba'san ayaan nahay including me ani xataa waan ku jiraa because laftirkaygu haddaan faa'iido leeyahay dee wax badan baan sii qaban lahaa moor ayaan sii qaban lahaa wax badan ayaan bedeli lahaa oon taraagareyn lahaa oon xooga saari lahaa laakiin danti baa iska tiri kulligeen meel baan iska fadhinaa waxaan sugaynaa dalkeenu inuu hagaago oo waxaad moodaa intay waxay nagu soo dega dalka inuu hagaajinayo waa inaan istaagnaa oo qaylinaa oo ooynaa oo u dagaalanaa dalkeeni waa inaan cuqdada iska saarnaa waa inaan qabyaalada iska saarnaa waa inaan walaalaha nala dhashay aan dhahnaa war qalbigiina ha ku dhimanana 3 beri ka badan baa la yidhi haddaad cuqdad ku seexato ilaahay ma jecla 3 days ka badan waxaad ka hadlaysaa 10 years baad ka hadlaysaa 10 years iska daa 3 beri ka badan haddaad cuqdad walaalka u qabtid ilaahay ma jecla qofka marka walaalayaal cuqdadaa iska saarno cuqdada aan iska saarno aniga aan idinla hadlay maanta dhan u doodaa soomaalinimo familkayga soomaali waxbaa lagu soo gaarsiiyey soomaali ahaan aniga qof kastana waa ila mid qof soomaali oo dhib soo gaarin ma jirto ablaana aan ku soo qaatay maxay tahay haddana waxaan raadinayay waxay tahay ummadda soomaaliya inay midoobaan oo hal noqdaan wax kasta waxay ku xiran yihiin inaga oo unity ah inaan guul gaarno dalkeenna waa dal nimcaysan waa dal qiimo leh waa dal adduunka dhan laga ogyahay barwaaqada ku jirta laakiin ummad ayuuna lahayn waxaa la ogyahay dalka soomaaliya inuu ka baaba'san yahay dad inuuna dad lahayn haddii aada dad lahaynna dee cadow kasta
iyo kii shala aad awrta u rari jirtay ee aad waa muxuu dhoofin jirtay cadow kasta waa isku kaasoo deeya cadow kasta walaalyaal isku kaasoo deeya sida cadow maanta isku kaasoo deeya walaalyaal ayay inoo isku kaasoo deeya oo xoog u saarayaan oo dakadaheena iyo meel walba hubka u keensanayaan hadaan hadda kicinin oo aan tusin inaan Soomaali nahay dadkii hore Soomaaliyeed noo maaro wad Soomaalinimadoodi bay dadka tuseen innaga qabyaalada intaa ka tilaabsan waa inaan Soomaalinimadeena tusnaa adduunka waa inaan nahay one country oo Soomaali adduunyada arkaysid dadkii kale intay soo arursadeen bay dhahayeen waxaan nahay one country oo xataa arusku diin iyo isku dhaqan iyo midna lahayn innaguna waxaan nahay hal family oo ballaartay ayaynu nahay marka halkeenaa family walaalyaal aan try grayno in aan wanaaga ka xigno oo dalkii Soomaaliyeed qoomiyadii Soomaaliyeed ummadii Soomaaliyeed dhigi jiray inaan raadino oo dib u soo celino oo aan diiniyan akhlaaqiyan maxay ka cilmiyan kulligeen Soomaaliya isbedelno waa inaan isbedelnaa sida aan u dhaqanay diin ma ahayn waxa aan ku dhaqmayna diin ma ahan dalkaagi nin ku faanaya dalkayga Itoobiya raba inay qaadato oo waxaan dhalinyarada oo dhan u istaagayaan inaan dhalinyarada ay Itoobiya dalka siiso diin ma oo aqal ma oo maskax ma oo waxay tahay lama yaqaan oo istaaga in aad ummada Soomaaliyeed oo dhan walaalyaal sida ay Soomaali ahaan jirtay ka dhigtaa qabyaaladii qashinkana inaa ka weynaataan maanta waxaan haysanaa dowlad qiimo leh maanta waxaan haysanaa dowlad adduunka dhan laga ogaaday inay tahay dowlad qiimo leh maanta waxaan haysanaa dowlad adduunku hadda ay ogaadeen dowladdu ugu fiicnayd ee Soomaaliya soo martay inay tahay waxaan haysanaa niman fikiraya oo horumar u socda waxaan haysanaa nimanka kasoo guray xabsiyadii dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan waxaan haysanaa nimanka maalba diyaarad keenaya xabsi dadka ay laga soo saaray oo qabiilna aan lahayn oo meel walba laga keenay oo qabiil kasta ku jiro oo qore waqooyi oo ku jiraan oo reer bari oo ku jiraan oo reer koonfur oo ku jiraan meel kasta ka yimaadaan dadka Soomaaliyeed qofka u dagaalamaya ayaa danteena wada dadka dalka Soomaaliyeed qofka u dagaalamaya ayaa danteena wada ciidanay calankeena qofka ilaalinaya ayaa danteena wada kulligeen walaalyaal intaan u istaagno graad adban ku salaamaya kulligeen intaan u istaagno aan dalkeenii Soomaaliyeed iyo dadkeenii Soomaaliyeed aan wada raadin walaalyaal yeynaan raadinin in maxay haytay dadkeena si kal fogaadaan DB war iyo odayaal maxay tii shalay ta anagu aan caawin jirnay odayaal shalay anagu aan caawin jirnay oo aan maxay tii in wixii naga soo haray cuntada naga soo hartay u dhoofin jirnay iyo barwaaqada dalkeena wixii ka soo haray aan ku caawin jirnay dhijina walaalaheen waay inay maanta u soo saftaan dalkeena oo odayaasha khamiisada waaweyn u soo saftaan dalkeena anaga dadnimo xumadeena waay Soomaaliyeed inaga dadnimo xumadeena waay inaga waxna la ka arkay waay laakiin waa inaan dhahnaa kibirka waa lagu kufaa walaa kibirka waa lagu kufaa kibirka bkoos hadday barwaaqada ka badato sidoo sare anaga baabacsanayn oo taariikhda ka baxnay oo dadkeena ay noqdeen dad cawaana oo dadkeena ay noqdeen dad aqli badan lahayn oo dadkeena ay noqdeen qabyaalistayaal iyo qashin curuq iyo cuqdad ka buuxdo oo dadkeena ay noqdeen dad ummadii kala fogeynaya oo reebla ku hay ayagu markaan dhakaytiso agoona aan cuntada u dhoofin jirno awrta u saari jirnay maanta waxay ku fikireen dakadeena inay qaataan maanta waxay ku fikireen il kasta oo wadankeena nimcadi dalkeena ah in ayuu gacanta ku dhigaa maanta taasay ku fikireen il kasta oo dalkeena nimcadi seenay gacanta ku dhigaa ayuu ku fikireen shalana anagu ahaa wixii awrta u saaray cuntada shalana ummadii Soomaaliyeed ee jirtay qarnigaas ayay ahayd wixii cuntada u diraayo laha walaalahay baahan wa maantana anaga dakadaheena ayuu ku soo haliilaya oo anagii bay rabaan inay kala gataan oo anagii bay rabaan inay qabyaaladeen iyo afaarahan iyo internetahan ay soo dhex galaan internetahan inay soo dhex galaan ay rabaan inay anagana dhahan bay rabaan reer heblo waa kala tiin inay anagana dhahan bay rabaan xaafad heblaayo reer heblo iskale inayna dhahan ay rabaan oo dakadeena ku soo lugaha ugu soo gashtaan laakiin maanta dakadeena lugaha la soo galaan waxay ogaataan dalkeen inuu fogaan rabo taa ku tashta dalkeen inuu fogaanayo ku tashta dalkeeni ina inagu fogeynay oo meel fog uu aadayo ku tashta taa walaalayaa waayo dalku wuxuu ku yahay adiga ku yahay dalkaagi markaadan adigu gumaysto ku soo hoggaamin markaadan cadow kale dalkaaga soo gelin marka laakiin la dego oo rasmi laga dhigto oo dakadaha dhan hubkii adduunka lagu soo xirto oo ciidamada hareenka guryaha intay soo galaan magaalada ku soo faafan qof walba qoorta ka jaraa oo mar walba hareenka intay yimaadaan meel walba qarax ku xiraan oo mar walba hareenka intay yimaadaan gabdhaha iyo ciyaalka fuulaan markaas ayaad ka shalayn doontaa oo indhaha dhiig ka imaan doonaa walaal iyo dadna aadan haysanin oo dadkaagi meel dheer aad geysay god walaal ha qodin haddaa qodan ha dheereen inaad ku dhici doontana lama oga marka dalkeena aan hagaajisano innagu inaan cadow yaan isku noqon inta dalkeeni 100 cadow qabo inta dalkeeni ay maxay tahay usoo kala yaacayaan imaaraatis iyo balaayo dhan
dalkeeni inta inagu ku maqanna inta inagu isku maqanahay dalkeeni lagu maqan yahay inta inagu aan qabyaaladii baa halka eriyeenayna ummadii kale waxay eriyeenayaan maxaa seen ka samaxan ka samaysa Soomaaliya in ciyaan qaata inta anagu walaalkeena ku mashquulsanahay iyo anagu isku qabiil banihiin ayagu waxay leeyihiin dhinacyo baan ka dagaadna dhinacyo rabtaa inaad qaadatid anu istaagno walaalayaal dalkeena anu istaagno si aan ene si aan maxay heeyto walaalayaal aan guul u gaarno waan qofkii raba inuu soo qofa idhahay soo qabo soo arko soo qabo taleefankaygu saas u yaala saas u yaala ene saas u yaala marka waa soo qabanaya hadii aan soo qaban karo hadda ku soo qaban waayna Hello.
ay tusaayo walaal mideeyo waan tiraa gareeyo ma ay tusaayo I'm sorry adawga kala baranay walaalkii qiimaha leh walaalkii qiimaha leh waa kan maanta dalkiisa u istaaga kan taariikhdu qori doonto waa kan maanta dadkiisa badbaadiya kan taariikhdu qori doonto waa kan ka maxay to gubta inuu dakanihiisu ku soo hoggaamiyo cadaawo keeno iyo dawladda kale iyo maxay to dad raba inay nagumaystaan iyo dad raba dalkeena inay qaataan iyo dad raba inta Soomaali 30 sano soo safreysay oo safar ku soo jirtay inay is sii raaciyaan cadaawheena maanta waa dadka og Soomaaliya inay intaas oo dhibaato soo martay haddana ayagu iyo Soomaaliya intaas oo burbur ay ku soo jirtay intay lacagti ka badatay oo ka badatay oo adduunyadii oo dhan ayaga tuuba gashteen intay lacagti ka badatay oo adduunyada dhan lacagooda rartaa inay maanta ku fakaraan dalka Soomaaliya oo sidisi u aamusan oo barwaaqadiisi qaba oo bilaa dadka ah waa inaan qaadanaa waa inaan anagu shaqo ka samaysanaa waa inaan anagu wax soo saar gashanaa waa inaan anagu maalka gashanaa dalkana qaadanaa ciidamadana meeshaan rabno aan uga dhoofnaa oo dadka ka leynaa oo aan rabnaa inaan ka falay gareyno faylo meel ka falay gareyno flight zone bay ka rabaa inay ka dhigaan flight zone oo la rabo meel la meeshii rabo in lagala dagaalamo waxaad ogaataan markaad keentaan qoladan shaararka weyn leh inay ku xigto inay ayaguna keenaan saaxiibada iyo hood oo ayay ka sii waaweyn taa ogaada wuxuu yiri ninkuu digay kuma dilay taa ogaada soomaaliyeed halkaa keliya ka fakara haddaad damiir leedihiin oo dad jira tihiin oo caqli ku haray oo aadna habeen ahayn oo aadna mugdi ahayn oo dadnimadii la sheegi jiray soomaalilahaan jiray ay wax ka jiraan taa keliya ka fakara waxaa ka fakartaan dadka noo imaanaya hadda inay saaxiibo la yihiin oo ayagaba laga ay dhuuqaan adduunyada kuwa ugu waaweyn markay ayagu fariistaan dekedaha ugu waaweyn soomaaliya inta hore nacar ay ka guranayaanna inayna keligood ahayn ku tashta markayna keligood ahaynna inay tala kale iyo waji kale imaanayso ku tashta inuu imaanayo waji weyn oo isbedel oo quick ah ku tashta inay diidi doonaan inay ka baxaan dalka ku tashta inaada ka saari karinin oo adigu shalay adu saxiixday oo adigoo wiilow dhalinyarow adigoo galaatay oo aad tiri hayee soo hagbaami ninka danaystahow oo maxay tahay siyaasiga qalloocow siyaasiga cusuriga ahow siyaasiga qabyaalistahow midka jeebka weynow midka keligiis dhargow midka keligiis naaxow keligaad soo hogaami shalay adaa dhahay markay imaadaan qolooyin kale markay xaaladdu kaa weynaato adiga markay xaaladdu baraka male gaarto baraka male ay gaarto you are the responsible you the one and never anna ilaabeynin ogow adiga waa midda taariikhda soomaaliya noogu jira oo nolosheena aan ilaabeynin adiga ayaa kula dagaalamayna ever adiga iyo sinjigaaga oo dhan taa xasuusno because ninka soomaaliya maxay tahay garan waaye waxa soo socda garan waaye waxa imaan doona garan waayey ummaddii soomaaliyeed inay dekadooda ayagu u baahan yihiin waxa waddankeenii badbaadiyey in ay tahay oo aan ku badbaadnay in ay tahay dadkeena soomaaliyeed intaaba inay ku soo noolaayeen dekedaha yarka kalluunka kala soo baxayaan badaha yarka kalluunka kala soo baxayaan nafta yarta meelaha waxay uga raasanayaan intaasay ku soo noolaayeen intii markiiba laga qaato oo xoog loo isticmaalo oo ciidanayna aqooni yimaadaan oo doomo iyo maraakiib ayna aqoonin oo hubkii adduunka wada ay ku soo xirtaan gacantaada kuma jirto dekadaasi dalkaasina gacantaada kuma jiro dowladuhuna waa dowladaha waa kasii weynaanayaan midba mid bay kuu dhiibi doontaa midba mid ayay kuu dhiibi doontaa midba mid ayay ku dhihi doontaa anigana timekeygii waaye let me finish my time dowladaha kale oo lasoo hogaamin doono kuwaana markay galaan ayaguna waxay ku dhihi doonaan it is my time midba mid bay soo hogaamin doontaa waxaad ogaataa inaan noqonayno mar labaad dal la gumaystay oo dadka ugu caqliga xun ay noo soo hogaamiyeen dadkaasna soomaalida ugu kala baranayaa soomaalidu waxaa jiri doona haddaan idiin sheegayaa waxaa jiri doona ama qabiilo ama dad isu tagay
oo la ogaan doono inay yihiin dadka Soomaali ugu aqli xun dadka Soomaali ugu aqli xun oo baabiye dalki Soomaali inay noqon doonaan taariikhdu taa u qori doonta ogaada because adawan maanta ugu soo foolay waa inaan wiil iyo gabar iyo habar iyo oday iyo maxay taa xataa xayawaanka wadankeena ku loon xataa waa inay dhagaha taagaan waa inay dhagaha taagaan xayawaankeena xataa waa inay dhagaha taagaan oo xayawaankeena xataa ay gartaa waxa soo socda dakadaas bambeera lagu soo galay dakadeena laakiin maxaa ka dambeeyay maxaa ka dambeeyay mise weydiisay maxaa ka dambeeyay mise waxaan in leeyahay anigu oo in kaga tagay dhalinyarada Soomaaliyeeday ku daba fayla dowladiina mid kasta oo dalkaaga badbaadi dakadana ku mintida midkii bari joogo dakada ku minti dowladda Soomaaliya waxa tiraahdaa anagu federaal dowladeena weyn ayaa masuul naga ah kii joogo wqooyo ku minti dakada berbera oo waxa tiraahdaa dakada berbera hataa bay ka tahay inay qaataan maxay tahay Itoobiyaan inay qaataan Imaaraatis inay qaataan qol kale hataa bay ka tahay dowladda Soomaaliya hoos imaana dowladda Soomaaliya ha loo raacdo dambiga ayaga ku rogeynaa har ayagu haday bixiyaan marka oo ayagu gataan dakadaha oo ayagu dhahaan oo kee waay marka taariikhdu ayaga qoreysa ayaga ayaa mugdiga gelaya laakiin adigu mugdiga ha gelin dadkaagana ha rogin dalkaagana ha rogin gabdhahaagana ha u soo jiidin in meesha lagu baabiyo caruurtaadana ha u soo jiidin inayna generation dambe dhalanin ha u soo jiidin dalkaaga in laga dhigo soonaha flight zone oo mataqaana laga dagaalamo ha ka dhigin ha ka dhigin walaalyaal doomahan maanta imaanaya iyo doomiyaasha iyo dakadeena waxa lagu soo xiri doona hadii la qaato waa maraakiibta diyaaradaha wada waa maraakiibta hubka wada waa maraakiibta kalluunka badda ka dhameysata waa maraakiibta xataa dakadeena kale kontrooli doonta oo rabta inaan qofna ka dhaqaaqinin marka dad iyo hurda oo anigu ma dhihi karo ilaahay baa idinla maagay waxa ku dhacay laakiin caqli xumo iyo shaydaan ayaa meesha aan joognay inay geeyay hurdada ka kaca qabyaalada ka weynaada iyo ana reebel iyo anagu reebel baana anagu reebel baana afar boqol oo calan oo reebel la samaystay afarta koona calan yar baa maraayo ma fahanteen calan yar baa maraayo calankana waxba ma taraayo hadduna calanka walaalkaa wadan calanka wax ku taraayo waa kii walaalaha isu keena oo wata ummadiisii oo dhan kaas ayaa wax tara laakiin ummad shan milyan oo sideed milyan sagaal milyan oo ayagii oo dhan mid walba raba calan inuu qaato walaalay waxba matala waxay ka mid tahay jaahilnimada waxay ka mid tahay mugdiga aan ku jirno waxay ka mid tahay caqli xumada inoo sugnaatay Soomaaliya oo dhijiray ayagoo adduunkaba ayna jirinin cilmi oo cilmigu yaraa dadka adduunka ugu caqliga badnaa bay ahaayeen awowayaasheen intii kalena waxay noqotay xumbo waxay noqotay kuwa dalkoodii gadaayo kuwa cadow ku soo gaabinaayo kuwa Itoobiya ku kala dhumanaayo kuwa Imaaraad ku kala dhumanaayo kuwa maxay tahay dalkii oo dhan raba inay gadaan kuwa maahayta Soomaalida kalena iska daba socdaan oo habeena hadda waxa la waxa joogaa imcaytay waqooyiga waxay iska daba socdaan ninkii markaa dirbaan garacdo dhahanaa madaxweyniina waa iska daba socdaan daba socda laakiin dalkayga Soomaaliyeed ma kala go'aayo dadkayga la joogaaya adiguna madaxda noohoo laakiin dalkeena cadaawo kale yuu soo gelin qolo kale yuu soo gelin kuwa bari jooga oo kadaalika dalka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iska leh dalka awowayaasheen oo dhan baa usoo dhintay dakada berbera awowayaasheen dhan baa usoo dhintay oo usoo baabay dhammaan Soomaali awowayaashood baa usoo baabay especially dadka degaa dhinacaas oo dhan ayaa usoo baabay ilaa iyo waxa dagaalka soo bilaabay Sayid Maxamed Cabdixasan oo daraawiish oo maxay tahay dadkii nimankii haleeyada uu waqooyi caanka ahaa oo la yaqaanay oo taariikhdu qortay ayaa usoo dagaalamay oo naftooda usoo waayay oo har cad loo wada dilay oo loo baabiinay oo maxay tahay kii ka dhaqdhaqay hambarkii loo toogalay oo qoorta laga soo jiray oo hambarkii la lahaa madaxiisa ii keen intaas oo bilyan aad qaadanaysa maantana oo Imaaraatis ay 30 sano Imaaraatis maxaa ku xugo waxa ku xugto saaxiibadoo dhan dabada inay ku wataan dalka Soomaaliyeena sida imu gumaysi ku soo galay dalkeena inuu isaga ku fogaaday intayna taa dhicinin dowladeena anuu wada istaagno dhalinyarada meel kasta ay joogto qabyaaladaha isku xoreeyaan dalkeena anuu wada istaagno dowladda qiimaha badan oo maanta haysano oo sharafta leh oo adduunkii ka salinisay oo yaabtay oo Soomaaliya soo celisay kulligeen aan ku daba faylno aan taraagareena dalkeena inaan badbaadino qof walba ciidada laguma hayso meesha ku dhaltay inuu kuma haysto qof walba governorka iyo dowladda meesha u badan adinka unbaa noqon doontid oo hadda Soomaaliya waa il baxday oo dadkii wada aqoon bay leeyihiin oo maanta waxaan aaminsanahay Soomaali qabyaalada hadda iska saaraan dalka Afrika ugu horeeya sheegaysa adduunka ugu horeeya inay noqonayaan waayo aqoonti baa badatay hadda inkastoo weli dadkeena jaahiliin yihiin oo reer hebel kaga dhigan tahay oo ay wax kale u jeedin haddana inta cilmiga lahaa badan inta caqliga lahaa badan maanta oo joogta dadku waxbay barteen sida hore ma ahan dalkeena waxaa laga dhigi doonaa dal
horumaray oo caasimadiisii caasimad ku xogeyntiisa iyo goboladiisuba ay horumaraan dal wuxuu ka dhigan noqon doonaa ummada soomaaliyeed oo dhan ka badan barwaaqada siday usoo saartay nimankii shalay aan ritiga wuxuu saarayna awrka wax loo saaraye nimankii shalay annaga aan sadaqada u bixinayna nimankii shalayto aan fitrada siinaynay sida ayaga cirka u gaareen ayaan inagana cirka u gaareyna iyo dayaxa laakiin inagu waa inaan dad iska dhignaa marka hore waa inaan dad noqonaa waa inaan inagu dadka ugu yeeray inay dekadaheena qaataa waa inaan inagu dad jira iska noqonaa waa inaan walaalaheen iyo ummadeena soomaaliyeed gacmaha isqabsanaa oo aan dhahnaa we are all one sidaas ayay ku gaareenay maanta dhistaan meesha ay joogaan ayagoo jaahiliin ah weliba oo hadday noqoto anagu aan ka cilmi badannahay oo ayagu reer yaroo lacag helin le ay yihiin walaalayaal hurdada ka kaca anigu halkaa laga bilaabo waqooyi laga bilaabo maxayteen meesha la yihaahdo lagu geeyo meesha la dhahayay janaal iyo jamaal hal qof oo soomaaliya kama marmo adduunkaana ugu jecelahay qof kasta oo soomaaliya meelu ku nool yahay hal mid ma rabo inaan ka tago hal midna ma rabo inaan waayo mana ka maarmi karo mana iga maarmi karaan we love each other laakiin waxaan qabnaa qabyaalad oo reer hebelow reer hebelow reer hebelow hurdada ha laga kaco walaalayaal waxaan kaga tegaynaa walaalayaal waa midnimo jeey walaashiin idin jecel ummadda soomaaliyeed jecel midnimo qaranna haddaan nahay waxaan u taaganahay dalkeenna dadkeenna ciideenna iyo calankeenna waxa aan gudbinaynaa habeen kasta waxay tahay waxa dareenka nagu jira weeyaan sida aan jeclaan lahayn baan idin sheegaynaa sida aan rabno ummadda soomaaliyeed inay ku dambeeyaan ayaa idin sheegaynaa sida aan rabno dalkeenna inuu ku badbaado ayaa idin sheegaynaa insha allah idinkuna wada gudbiya insha allah idinkuna beejka wadaniyo dhinacaaga hawsha ka wad gudbinteedaad maxay tahay in hawsha uga wadaysaa sheerka beejkaad hawsha uga wadaysaa maxay tahay wanaaga aad dadka la wadaagtaad halganka ugu jirtaa dhinac kasta halganka ka gala beejkeena markastoo aad soo gashaan iyo asxaabtiina kusoo infite gareeya layga saara gudbiya si ay ummadaha kale oo soomaaliyeed waan ognahay waxaa ku xiran ummada badan oo soomaaliyeed oo adduunka deecaladiisa afarta kooni adduunka kale joogta dalkeennii ilaa iyo dibaddeenniba ma fahanteen marka insha allah walaalayaal dhammaantiin gudbiya wanaaga gudbiya la sheergareey walaalihiin wanaaga mar walbaba aan ka wada hadalno dalkeennii waxaan idin soo fadhiisanay inaanan kagala hadlaynin ma haysayno dhibaato kale ma samaynayno waxba ma samaynayno wanaag waxaan ahayn idinma sheegayno waxaan rabnaa ummadda soomaaliyeed inay gaalan jeclaan lahayn ma rabno dalkeenna meelna in loo qaato ma rabno dalkeenna in la fogeeyo ma rabno ummadda soomaaliyeed inay kala baaba'do ma rabno inaan noqono neeshi rugmaday oo bilaa ayaguna mugdiga iska saari waayey oo habeen ah waxaan rabnaa inaan dib usoo noqono oo dalkii soomaaliya ayagoo gacmaha haystaan aan dayaxa gaarno waa inaan u istaagnaa inaan iska qabanno nimanka halkaa casiirka ka dhergeyey casiirka ka dhergeyey intii anagu aan baaba'sanayn casiirka cunaaye waa inaan walaalayaal iska ka qabanaa dekadaheenna waa inaan u istaagnaa dekadaheenna waa inaan u istaagnaa dekadaha soomaaliyeed oo dhan ummadda soomaaliyeed baa iskale dhulka soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed baa iskale weligeena waa kusoo celcelinaya dhulka soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed oo dhan baa iskale dekadaha berbera iyo maxay tahay tan boosaaso awowayaashii baa usoo dhintay qof kastoo idin ka mid ah idinkana awowgiina usoo dhintay bilaash cid laguma siinaayo hadduu hal qof naga haro hal qof hadduu naga haro hal beersan hadduu naga haro bilaash qof laguma siinaayo marka insha allah bilmillahi kariim walaalayaal waxaan idin kaga tegayaa nabad iyo nolol ummadda soomaaliyeed ay isku midnimo isku maxay tahay tiirsanaan isku tirsanaanba maxay tahay ummaddu meel ku gaartaa marka insha allah ladis wadankeena aan wada badbaadino ladis aan gacmaha isqabsanno ladis walaalaheen dhalinyarada soomaaliyeed oo meel walba waqooyi iyo bari iyo koonfur ku nool dhala gacmaha isqabsadaan ha badbaadiyaan odayaasha jahliga ah oo qabyaalistayaasha ah oo xanuunsan oo kansarka caloosha uga jiro ha ka tilaabsadaan dalkeenna aan wada hagaajino dalkeenna aan wada hagaajino waxaan qurux iyo qadarin iyo sharaf iyo barwaaqo iyo nimco ku helaynaa dalkeenna oo wada dhan waxaan wax walba ku helaynaa dalkeenna oo dhan dekad haddaan nala ka qaadanin dekadaheenna waaweyn oo inoo wada shaqeeya dadkeenna oo gacmaha ishaysta nabad iyo nolol baan ku helaynaa taa aan xooga saarno walaalayaal ilaahayna kulligeen ha ina waafajiyo inaan kulligeen ka fakarno waxaa soo socda waxa soo socda waa inaan ka fakarnaa si aan u badbaadno insha allah walaashin midnimo waaye iyo dhammaan midnimo qarantiin oo mar kastaba halgan ugu jira dalkoodi iyo dadkoodi
وحان اللابي إن أنهم بليو دولتين شرفت بدن إما حيتمان وبعيد مدني لن يرضي أني أحبسي إذا كجرتي درس درس كحمر وسود جنيسة إلهي وربي والرحمن ونمعا وبلابتي إله وأفكار نقاقبا ورومد الصومالية ذي نمعا أركا ورغناق أركا ورشرفت أركا ورفلو قول كودا ويدا ورفلو قول كودا ويدا فلو قول كودا ويدا ورنمعاد انتا سيجرته لكن كوكو شكرية او قرب استاقة او وناقة سيبادية عنو قنو ان قرب استاقنو او وناقة سيبادينو ان ترايقرينا دات كيني ميرو بلاقة سوعلنا ايو دال كينيو هقاقي دكليه نيو النباط قبا انناق او قعمها يساسان عن حوق صاحنا ان شاء الله بالملاه كريم وراليا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.